nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadhinayaa marxum dadka hortooda intii lasoo istaajiyo. Fayunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinayaa 99 sijilla, 99 diiwaan oo warqado weynaha loo fidinayaa. Aya kullu sijillin midha 99 mid kastoo ka mida maddul basar ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaano mid la arko marka saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheed intay gaarto way sii fidsan tahay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camalu waa un dembi un waxa ku yaala marxan. Suma yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, atunkiru min hadaa shay-an, waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi oo samaysa. Adalamaka katabati ado yani alxaafiduun, kuwii katabadaha malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkiraysa adigu aan samaynin meesha ma ku jira? Fayaquulu wuxuu leeyahay, ilaa yaa rabbi ilaahay ow maya, waxaan oo dhan maadigaa sameeyey, haa anaa sameeyey. Markaa waxba kale lama sii garma, inkir ma jira markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay maya? Waa 99 diiwaan oo mid la arkaba isha ay ku libqayso, waxaas waa un dembi. Waxaanu habeenin dhaar aan tirarabta ku hayno iska shubayno maya, maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadiisa halkaa u fariisata haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysan aad ku laabato casirkii ka soo galbato, intaas aad fadhi ku dirir ka fadhida bal ka warraxad maanta ugaali waan la qoraya intaas ago waan la qoraya. Marxaban, wax kaa dhumaniyana maahee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow, adeer wax la hilmaamaya ma soo hadda wax kaydinaya hadda lama soo saarin. Miisaal buu u yahay waxay malaa'igtu qorayaan, halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Ay boqolaal sana iyo kumanaan sana bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidi unbaa aldambu laa yunsa, dembi lama hilmaamade walbiru laa yabla agu xadiidku ah. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, alaka cudur, wax cudur daaroo sheeganaysa ma jira. Fayaquulu wuxuu leeyahay, yaa rabbi, wax aan ku cudur daaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira aan ku cudur daaranay. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, alaka xasana, war wax xasanada oo xasana oo khayra ma leedahay haba yaraatee. Fayaquulu wuxuu leeyahay, yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogoo hadda sayi'ada halhal baa loo qori jiray, xasanadana 10 baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiyo waa wixii halxabad xabadka loo qoray, wixii 10 loo qorayana xabad lagama hayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay, laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samayna. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindana la xasana, agtaanada xasana kuu taallo ilaahay leh. Wa innahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Fayukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bidaaqa, warqad yar baa lasoo bixin, bidaaqa warqad yar baa layidhaha, kal anmulati buu nabigu fiiha, xibinkaasay leegta anmula, intaa keliyay leegta. Waxa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Fayaquulu wuxuu leeyahay, yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat, xasana hadday iigu taallo bal warqadan yarta oo intaa leeg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaan oo midla arkaba maddul basar ishaadu intay gaartaa muxuu ka taraya? Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saaray, walbidaaqatu warqadii yaraydna fii kafatin dhinac kale la saaray. Fadaashat sijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan. Wasaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda marka laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaan hoos bay u degaysaa, diiwaanihii farada badnaa ee 99 korun bay u duulay, wax fudud oo khafiifa wa. Walaa yadqulu maca ismi illaahi shay, de magaca ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wa, magaca ilaahay baa meesha ku yaalle. Marxaban, markaasuu addoonkii farxayaa, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya bal fiirwa sida ilaahay noogu roon yahay subxaanahu wa tacaala. qiila waxaa lihi, wahada laysa likulli cabdin bal huwa fadlu llahi tacaala yuutiihi man yashaa, addoon kastaba saa loo yeeli maaye, addoon kasta oo tawxiidka uu la yimaaday arrintaa heli maaye, ilaahay ninkuu doonuu siiyaa wey. wallaahu dhul fadli lcadiim. Bukhaari Channel ka dhigo wehelkaaga diimeed oo bogga falow dhaho, sidoo kale ka qayb qaado baahinta kheyrka oo muuqaalkan like saar, siina sheergarey si uu gaaro muslimiin badan ugana faa'iidaystaan. Mahadsanid.